barnaamijka shaqo qaran oo laba sano ka hor uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkaasi oo shaqo abuur loogu sameeyay dhalinyarada kala duwan ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ayaa galay sanadkiisii laba. Agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Muadinka ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada ardaydii gashay oo 3000 tiradoodu ka badnay. Maanta oo taariikhdu tahay 7 bishii saddexaad 2020-ka waxaan soo gaaray natiijadii imtixaankii loo galay dafcadii labaad ee shaqo qaran oo tartamayaasha tiradoodu dhammayd 3,938 tartame oo soo dalbaday ama soo codsaday inay ka qayb galaan dafcadii labaad ee shaqo qaran. Imtixaanka waxaa la qaaday 24-kii bishii February, waxaana laga qaaday xarumaha gobollada oo dhan. Natiijadii markay noo soo gudubtay waan hambalyeynaynaa intii calafka iyo nasiibku siiyey. Inta aan helina waxaanu leenahay waa dadaasheen, ta dambe insha allah ayaa ku guuleysan doontaan. Natiijada oo dhammaystiran qof kastaaba darajada uu keenay imtixaankii uu galay waxay ka heli doonaan ama ka dhexan karaan bogga Facebook uu ku leeyahay shaqo qaran iyo bogga xafiiska imtixaanaadka qaranka ayay ka heli doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeenadii imtixaankaas qaadistiisa iyo sixidiisa iyo soo saarista natiijada ka qayb qaatay ee xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in natiijada imtixaanku ay soo baxdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon jecelahay inaan munaasabadan uga faa'iidaysto in wiilasha shaqo qaran ee ku guuleystay imtixaanka ay soo xaroon doonaan maalinta arbacada ay soo xareen doonaan gobollada Awdal, Gabiiley, Maroodjeex iyo Saaxil. 4 gobol waxay soo xareen doonaan maalinta arbacada haddii Alla yidhaahdo. Isla toddobaadkan gobollada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Baran iyaguna waxay soo xareen doonaan maalinta Khamiista. Waxaan ku codsanaynaa gudoomiyeyaasha gobollada inay dhalinyaradaas soo xaroonaysa soo kaxeeyaan oo iyagu soo hagaan oo iyagoo wada gobol walba madaxdoodii gobolku ay soo kaxeeyeen ay ku wareejiyaan xarunta tababarka shaqo qaran ee Dararweyne halkaasoo lagu qaabili doono. Waxaan u rajeynayaa dhammaan qaranka oo dhan guul, Ilaahay ha nagu simo sanadkaas sanadkiisa iyo guul kale oo labaad. Dhammaan tartamayaashiina waan u mahadnaqayaa ka qaybgalka ay ka qayb galeen. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.